Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaligaa soo dhawaada, isku soo noqosho wanaagsan mar kale. Alxamdulillaah. Asxaabteyda saa aragtaan muuqaalkan maanta waxaa rabaa inaan idinkula wadaago. Kuukarkan aad u jeediin ayaan soo nadiifiyey. Aniga qaabka aan u nadiifsado anigoona iga bixin qarash fara badan. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Hadda kuukarka nadiif waaye, laakiinse muuqaalka gudihiisa ayaad ku arki doontaan sidii hore uu ahay iyo hadda sida uu noqday iyo waxaan u isticmaalay. Saa u jeediin ba asxaabteyda qaaliga kuukarka marka hore qaabkan ayuu u ekaay. Waan ugu talagalay muddo ayaan sugayay in uu saan u wasaqoobo si aan idinkula wadaago qaabka fudud ee aniga aan u nadiifsado. Waxyaabaha lagu nadiifiyo markii laga soo tago shaambooyinka ama dareerayaasha lagu nadiifiyo, waxaa kaloo dadka qaar ay ku nadiifiyaan baking soda oo aan ku darsano burka iyo maxaa la yiraahdaa cunooyinka qaar markii aan sameysanayno. Laakiin aniga waxaan isticmaalayaa siliga hadda gacanta aan ku hayo. Ujeediin waxaa loogu talagalay alaabta in lagu sifeeyo ama madmadowga looga dhaqo sida jalmadaha iyo digsiyada salkooda ama geesahooda in lagu nadiifiyo. Adoon cidida ku xoqin ama dhuxul iyo waxaas aadan isaga xoqin digsigii ama muxuu ahaa jalmadi. Markii isagaasaa ku nadiifsanaya, wax kale ma ku soo sameynin, biyo caadi aan soo raaciyay si uu u qoyo. Ileen meesha kuukarka waa qaleyl, isagana waa qaleyl. Hadhow marka waxaa waaye laba qaawan isma qaadee noqonayso ma. Marka waa soo qoyay, wax kale kuma sameynooyay. Qoyaankii biyaha caadiga ahay iyo siligii oo kaliya ayaan ku nadiifinayaa. Sida uu wasaqda u fujinayana waa u jeedaa. Haddii xataa oo waxyaabo qaar madmadow zaid uu kaaga dhegdhego, canjeera haddii kaaga dhegdhegto cajiinan kala jeedaa duu kaaga dhego, waxyaabahaasoo dhan si fudud uu kuugu kaaga fujinaya. Marka kuukar hagaajinta ama kuukar nadiifinta adoona isticmaalin waxyaabaha qaaliga ah ama muxuu ahaa qarash badan kaa bixin. Qaybtan waxaan ugu talagalay ama aan ka dhigay part 1 iyo part 2 ama qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Hadda qaybta koowaad aad daawanaysiin insha Allah, qaybta labaadna waan ku soo xijin doonaa. Weliba wax ka sii raqiisan hadda siligan gacanta aan ku haysto ayaan anoo ku nadiifin doona inaan ku nadiifinayo idiin soo gelinaya insha Allah. Hadda saa u jeediin markii kuukarka la nadiifinayo meelaha ugu dhibka badan waa kan maxaa la yiraahdaa madmadowgaas ama fadhigaas ugu dhibka badan, sababtoo markay wax ku dhacaan si zaid uu ugu dhagaaya. Isaga xataa waa ku nadiifinaya. Marka hadda waxaa idin tusaaya ama kaamirada kugu soo dhaweynaya sida hadda uu yahay wasaqa ku dhedhegan. Marka waxaa rabaa siliga markii aan marsiiyo sida wasaqda uu u fujinayo in aan idin tuso. Isagoo dhan waxaan ku nadiifinayaa waa on siligan bes, wax kale ma isticmaalayo. Waa u jeediin hadda wasaqdii waa ka fujiyey, weli muxuu ahaa biyo iyo waxaas ma aanan marinin. Marka qaybahan kale oo dhanna waxaan sameyn doonaa sida hadda kan aan ugu dhaqo kaliya ayaan sameyn doonaa insha Allah. La socda muuqaalka ila dhameysta. Asxaabay fadhigii waa nadiifiyey, meel ayaan sii dhigtay. Markii fadhiga aad ka qaado kor u qaado kuukarka, girgirkan ama meelaha madowga ama wasaqda ku haleysana ujeediin meeshaas xitaa waxaa rabaa qaabka loo nadiifinayo ila aragtiin. Isla siligale ku nadiifinayaa. Waxaa la ishaa macalin Soomaalida saasay dhahaan. Sida aniga ugu nadiifinayo marka koowaad waxaa idin tusinayaa sida ugu dhagan tahay wasaqda. Waan waxa ugu talagalay in aan idin soo bandhigo kuukarka markii uu zaid u wasaqoobo ama dhexdhexaad ha ahaado, qaabka uu u nadiifinayo siliga alaabta loogu talagalay ama lagu dhaqo. Marka si fiican ugu xoqaaya haddii Ilaahay idmo. Hadda gabagabo noo marayaa. Haddii qaybtan ay hagaagsano wax kale noo dhiman ma lahan. Waxay kugu qaadanay 10 daqiiqo wax dhan camal kugu qaadanay. Laakiin hadda ka badan ay ugu qaadanaysaa sababtoo waxba idin duubaya soo maaha. Marka kaamirada toosi inta lagu aadiyay dheh muuqaalka inuu dheeraado taasaa keentay. Marka hadda waxaa idin tusay sida uu ahaa ama sida uu ku soo baxay. Markii aan soo wada dhameeyay saa u jeediin waxaan soo qaatay oomaan weel ku soo shubtay iyo isbuunyadaas waa taqaaniin sabuuradaha lagu tirtiro alaabta dadka qaar ay ku dhaqdaan meelaha boorka looga tirtirto wax walba loo isticmaalaa. Marka labada shay oo aan ku nadiifinayo waa intaan oo kaliya, wax kale oo aan isticmaalayo ma lahan. Kuukarka hadda anagoona biyo iyo waxaas marinin iyo wax kale u isticmaalin sida hadda uu noqdo kora uga jeedin soo ma.
wili yani shaqada way ku socotaa saasuuna ku soo baxay marka oomadana soo wada marinaya isagoo dhan saasuuna nadiif noogu yahay bajaa diyaar uu noo yahay waxaas intaas wixii ka dambeeya cafwan muxuu ahaa siliga sahooyin kugu sheegay meelaha adig kugu dhow dukaamada bal walba ka helaysaa waa haddii aad ku qanacday qaybtan hore qaabka aan u nadiifinayo kuwa karka haddii aadan ku qancinna qaybta kale aan soo wada insha Allah aan rajeynayo qof walba oo daawado muuqaalkii soo socdo in uu ku qanci doono haddii Ilaahay idmo qaybta kale markii aan nadiifinay sida uu ku soo baxay waa kaas waa u jeediin haddana waxaan marinayaa in fadhigii ama meeshii lagu fariisinayay digsiyada iyo girgiradaas waxaa rabaa inaan si fiican ugu mariyo maxaa la yiraahdaa isbuunyada aad ay u dhib badan yihiin qaybtan ugu dhib badan markii la dhaqaayo inta kale nadiif waa u jeedin madowgiisa uga fuqfuqaayo waxa yeelaya siligii aan si fiican ugu xoqay marka asxaabteyda qaaliga ila socdo muuqaalkan aan idinku dheereeyo mar rabo gabagabo marayaa ma fahanteen haddii la fariisiyo maxaa dhimanbo wixii dhamay diyaar waaye markii la tirtiray ugu dambeyn mara baatiyaan soo qaatay waa masaxay maradiyaan mariyay waxaan ka tirtirayaa Soomahan oomadii iyo wasaqdii wixii ku taali haddii la dhow biyo la raacina waxaan gaasal yani ku xiriiro haddii dhahdidna mara inta biyo ku soo shubo marina maanta dhan waa isku rafaadaysiin adiga iyo marada iyo ku karka waa isku rafaadaysiin fahanti marka qaabkana fudud saan qaabkana sameystaa insha Allah ta'ala muuqaalkan inaan ka heshiin waa rajeynayaa dadaalkayga waa soo badinoyahay adinkane dadaalkiina iyo garab istaagiina soo badiya asxaabay aadan idinkaga mahadcelinaa run ahaantii channelka intii aan ka maqnay sida wanaagsan ee aad uga shaqeyseen ama intii qof ee ku soo biirtay intii aan ka maqnay channelka oo aanan waxba soo gelinin muuqaaladeedii hore inay daawadeen subscribe ii saareen aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa run ahaantii yaa dad nafta loo horaatiin midin dhigi karaa intaasna waa iga kaftan muuqaalka intaasuu noogu egyahay qaybta kaleentana waa fariisinayaa waxaa idin leeyahay muuqaalka xaqiisa hala siiyo muuqaalkan muuqaalka xigay inta aan ku kulmi doono waa walaashin Zakiya Aadam oo idin la amaano Allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh